abaar saddex dhaabeenimo saacadda afrikada bari markii ay ahayd xalay ayaa degmada cegaag waxaa si weyn uga horay raxmaadka eebe halkaasi oo ay ku dirsadeen dadweynaha ku nool degmada cegaag iyo nawaaxigeeda waxaan u kurgalay si aan wax uga ogaano baaxadda uu leeyahay raxmaadkaasi xalay ilaa saaka ka horay degmada cegaag iyadoona gebi ahaanba aad arkaysay dhulka oo uu mulacyeeyey daadkii daawada halkan aan ku suganahay waa biliga weyn ee degmada cegaag degmada cegaag waxaa ka da-ay xalay tole abaara saddexdii habeenimo iyo barkii roob mahigaana kaas oo maashaaleeyay gudaha degmada cegaag iyo deegaana hoos yimaada roobkan ayaa wuxuu ahaa mid ay aada ugu baahnaayeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka cegaag iyo nawaaxigeeda iyaduna deegaankan muddooyin kuu dambeeyey isugu soo guureen dad aada u badan iyo reero soo guurta raxmaadkani ka horay degmada cegaag ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mid a dhallinyarada degmada cegaag oo iyaga aan kula kulmay gudaha baliga weyn ee degmada cegaag iyo nicmada ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu shubay xalay oo nicmatulmadar iyo roobka ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yahay waxaana ku roobeeyey oo roobku nagu helay ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa marka walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu shukri naqno nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey aynu ugu shukri naqno waynu ogsoonnahay maanta sidaanu nahay iyo nicmada aynu haysanno oo roobka iyo naxariista iyo qabowga ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan shalaynaas aynu ahayn aynu u kululayn loo haraadana ee dadku u dhibaataysnaayeen ilaahay baa ka soo jebiyey abaartii iyo kulaylkii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yahay roobka degmada oo dhan roobku waa si fiican buu helay beliyada waa buuxaan dhaamka waa noo buuxaa halkan waxaa weeye ceelashii iyo goobkii meeshaan taagannahay goobkii ceelashi waa noo buuxaan sida biyo jifan waad aragtaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa caawana ilaahay noogu dir ilaahu caawana noogu dir nabadqab weeye cidna waxba ma yeelin alxamdulilah rabbilcaalamiin waad aragtaan in sida biyuhu jiifaan balligii degmada cegaag aad iyo aad ma wax ilaahay loogu mahadnaqo weeye maadaamay sidaa tahay shalay iyo intii ka horreysay waa la haraadanaa dad baa nagu soo guuray kulayl badan baa jiray marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay dhammaana waa salaamayaa dhallinyarada degmada cegaag meela joogto dal iyo dibadba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi deegaanku markii hore soo guurtaa joogtay kulayl baa ka jiray biyola-aan baa ka jirtay biyo macaan inkastoo reegiiska furnaayeen biyo macaan la-aan baa ka jirtay haddeertana dee waad aragtaa nimcada ilaahay inoo shubay had iyo jeer waa la kibraa marka nimcada ilaahay ay dhacdo marka in ilaahay lagu xamdi noqo kibirka laga baxo soo guurtada dadka soo guurtada ehee ama hore ha noogu yimaadeen ama haddeer ha inoo yimaadeeni la soo dhoweeyo oo hadal wacan iyo weji wacan loola yimaado yaa loo baahan yahay bismillah magaalada alxamdulilah way roobsatay degmada cegaag iyo inta aan ka warhaynay deegaanada nagu dhadhow adigu gosh oo kale libog oo kale inta aan warwaraysanay way roobsatay maasha allah baligu waa buuxaa dhaamku waa buuxaa baraagii waa buuxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa roobka inoo shubay ballaadhan oo barkadihii buuxaan oo xorfadii arkaysaan say u buuxdo ilaahay inoo nimceeyey subxaanahu wa tacaala alla ayaa ku mahadsan mahadnaq waa laynu ka baahan yahay qowl ahaan inaan mahadnaqno alxamdulilah aan dhahno ficilna aan ku darno oo cimilo waala daawuda shukran si kastaba ahaatee raxmaadkan eebe ka horay degmada cegaag ayaa ah mid ay ku dirsadeen xaaladda dad iyo dunyo ee deegaankaasi si weyna ay ugu baahnaayeen iyaduna muddooyinkii u dambeeyey ay degmada cegaag iyo nawaaxigeeda ku soo hayaameen soo guurto ka soo hayaamay gobollada sool saraar iyo buuhoole deegaankan ayaa ah mid ku caana nabadkooda noolashaha iyo soo dhoweynta dadka soo hayaama masaafo dheerna u soo gala sida ay u gaari lahaayeen meel uu ka horay raxmaadka eebe guud ahaanba deegaanka cegaag ayo saaka wuxuu u helay roobkani si nabadgelyo ah walibaan axmed ciise libaan qaran ariel t v degmada cegaag